waxaa la xiray idaacadda City FM oo ku taal magaalada Jowhar, waxaa xiray madaxweyne Waare oo shakhsiyan u xiray, weliba qalabka idaacaddaas ay ku shaqaynaysana xafiiskiisa u yaallaa. Sababaha lagu heysto waxa waaye bulshada magaalada Jowhar oo cabasho qabtay idaacaddaas deysa waa. Marka lix bil inay idaacadda xiraato, qalabkeedina xarunta madaxtooyada Hirshabeelle lagu heysto, walaaca ay nagu hayso habeen maalina aan ka hadalnay waxa waaye mid weyn. Waxaa ka mid a madaxtooyada Filla Soomaaliya waxaa laga biilaasan ognaa anaka madaxtooyada Hirshabeelle. Marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu madaxweynaha Hirshabeelle uu meesha ku biilo oo Hirshabeelle uu isaga mas-uul uga yahay, wariyaashiina ay u xiraadaan iyo xarumihii warbaahinada waxay muujinayaan inay raalli ka tahay dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxaan rabnaa inaan caddeyno saddexdii may sida uu sheegay macallimu, waxaan soo saarnay baaq, sidoo kale waxaan u dirnay dowladda Federaalka Soomaaliya cabashada aan qabno oo qoraal ah adduunka oo dhan ugu heystaa, oo qodobadu ay ku qoran yihiin oo waxa aan ka sheegnay ay ku qoran yihiin oo idaacadahaas ay ka mid yihiin, wariyaasha ay ka mid yihiin. Waxaa xusid mudan 15 maalin kadib inaan hanjabaad iyo cagajugleyn ay naga soo gaarta mooye inay hal tilaab oo ay dowladdu ka qaaday cabashada aan u gudbino xafiiska madaxweynaha taalla inaan lahaynin. Sidoo kale waxaa xusid mudan isla maalintaas in waraysi uu bixiyey afhayeenka madaxweynaha Cabdinuur oo ku eedeeyey warbaahinta oo uu yiri waa beenalayaal, oo uu yiri waxay sheegeen waxba kama jiraan, hadda wuu heystaa dukumentigii oo rasmi u heystaa xafiiskiisa yaal. Markaas wuxuu afcad ku yiri waa beenalayaal, waxba uma geysan dowladdu, wariyaasha la dilay iyo kuwa la xirana dowladdu mas-uul ka maahan, si cad u yiri. Hadda wariyaashi ku xiray baydhabo lagu xiray iyo kii Muqdisho lagu xiray iyo midka Jowhar lagu xiray, hadduu san Cabdinuur mas-uul ka ahayn maqaan wuxuu mas-uul ka yahay. Marka ilaa hadda waxaan aaminsanahay anaka inay u xiran tahay idaacaddaas ayaga, oo ay og yihiin inay xiran tahay wax tallaabaan aysan ka qaadin. Sidoo kale waxyaalaha aan caddaynta u geynay oo madaxweynaha ugu dirnay waxaa ka mid ahay idaacadaha la xiray saddexdii sano ugu dambeysay, wariyaasha la jirdilay, kuwa la dilay iyo kuwa la dhaawacay, intaba waa u gudbinay. Waxyaalaha afhayeenka madaxweynaha uu ku andacooday waxaa ka mid aheeday beentood waaye wax la xirana ma jiraan, tusaale Universal TV yaa la weeraray oo dhib loo geystay, wuxuu ku andacooday in canshuur laga raadinayo. Intee lagu arkay xarun TV oo la weeraray ee canshuura laga doonaa la leeyahay, xabada lagu ridaayo, dhib loo geysanaa. Marka waxaan leenahay waxyaalaha waxaa nooga daran, macnaha waxa dhaca waxaa nooga daran aflagaadada iyo hadallada ay jeedinayaan madaxda dowladda xafiisadooda ka shaqeeya oo ay raalli ka yihiin ayaga. Maxay ayagaa soo dirsaday afhayeen ayaga u hadlaya waay.